halkan waxaan xaal de ka siinaya duwashidii oo ah gabadhii dhashay xildhibaankaygan bar fadhiya anadeerka uu ahay aamina culagtay hal wixii deelqaaf iyo arrin laga tawday ee laga soo baxay xaal iyo boolojiis baanu ka siinaynaa arrintan waxaanu sheegnay reer Soomaalilandna wixii laga dhexdhacay ee aanu kala tabanay iyo haddaan media wax isu marinay dhammaanteed waa la soo afmeeray xalay dhalay baanu ka noqonnay waanu ka walaalownay xildhibaankaygina waa kaan isaga fadhino waanu isqacan qaadaynaa sidaasaanu ku walaalanahay kulankani waa isugu yimaadeen salaadiinta cuqaash iyo aqoonyahanka beesha oo kursiga xildhibaanimee golaha wakiilada ku matalo xildhibaan mubaarak xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ujeedadiisu ahayd sidii uu xaal iyo sidoo kale raalligelin halkaasi ugu bixin lahaa siyaasiga cali axmed maxamed cali dhagoole waxaana halkaasi ka hadlay isla markaana hadalkaasi hore uga soo yeedhay raalligelin ka bixiyey siyaasi cali axmed maxamed cali dhagoole waxaa maanta halkaa lagu dhameeyey dhammaan wixii qarduufooyin ee halkaa ka dhacay oo si qurux badan oo sharaf loo laysaga garaabay hanuunaya gobonimadii ka tahay dadku markay wada hadlaan in garowshiyo la bixiyo oo qofba wixii uu galay garowshiyo ka bixiyo in laysu qabsoonaana waxay ka mid tahay qofnimada iyo damiirka wanaagsan iyo dadnimada guud ahaan wixii la kala tabanayay dhinacyada oo dhan waa la dhammaystiray hadda laga bilaabo sidaan isu barbar fadhina ayuu baan noqon doonaa laba nin oo ilmaadeen oo isu fadhiya anigu shakhsiyan halkan waxaan xaal dee ka siinayaa duwaashidii oo ah gabadhii dhashay xildhibaankaygan bar fadhiya anadeerka uu ahay aamina culagtay ayaan diiriye ayaan iyo ehelkeeda iyo qoyskeeda iyo waxay dhashay iyo waxay kasoo jeeday iyo dhammaanba labada bahoodba aan halkan xaal ka siinaya waxaan leeyahy mar horena xaal baan saxaafadda ka bixiyay imankana tuldiid waxa leeyahy waa la diide tulkii waxa yidhahda marlibaad ku celiyo na maqashii taa waa dhammaynay mar horena waan iyadiiyo halkii ka soo jeedayba waan bixiyay xaal imankana mar labaadkana wixii walaalkay iyo ilmaadaradiyo dal tulkii ku bogsanayo waan siiyey waxaan u malaynayaa xildhibaanka isaga haba halkan lagaga hadlin maaye wixii isaga la odhanayo hoos baa loo yidhi iyo arrin iyo talaba isaga dabar baad loo samayn doonaa insha allah waa xildhibaanka yagii annagaa soo dooranay waa inanka yagii waxaan u yartaa taabanaynay uun inuu dhexdayada sidaa u yimaado waana noo xildhibaan insha allah isagaana mateli doona wixii aanu soronayno annaga gaar noo tahay waxaanu leenahay wax alla safka iyagaasoo dhan wax alla wixii deelqaaf iyo arrin laga tawday ee laga soo baxay xaal iyo boolojiis baanu ka siinaynaa arrintan waxaanu sheegnay reer Soomaalilandna wixii laga dhexdhacay ee aanu kala tabannay iyo haddaan media wax isu marinay dhammaanteed waa la soo afmeeray xalay dhalay baanu ka noqonnay waanu ka walaalownay waanu ka heshiinay Soomaalilandna saasay nagu ogaanaysaa xildhibaankaygina waa kaan isaga fadhino waanu isqacan qaadaynaa sidaasaanu ku walaalanahay horena annaga isugu dhowin maantana insha allah waxaan u malaynayaa inaanu sidayadii ahaan doonno oo isu dhowaan doonno oonu talayiil noqon doono wax kala qaadan doonno wax isi sheegi doonno isaga garaabi doonno waxa weeye inta la nool yahay carabiya labadiisa daanba isugu dhow waa la ysku dhici karaa qarduufoonka laakiin gobo waa tii waxay tabatay ka wada hadashay ka heshiisa waanu ka heshiinay waanu dhammaysanay jokar c b i t v hargeysa waw wasbiilkii su fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa